maayirka magaalada hargeysa mudane cabdiraxmaan maxamuud caydiis hoteelka oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada hargeysa ayaa guud ahaan shacabka somaalilan ku wargeliyey inay joojisay dowladda hoose ee dhulkii danta gudaha ay bixin jirtay islamarkaana hoosta ka xariiqay dadkii hore loo siiyey dhul dan guda ee ku qaatay inay mashaariic ka fulin doonaan amba ay dejin doonaan qoysaskooga in muddo 30 cishaa ay ku soo bixiyaan cashuurihii ay ku qaateen danta guud islamarkaana ay dhistaan oo howlihii ay u qaateen ay ka fuliyaan goobahaasi haddii kalena maxkamad lala tiigsan doono islamarkaana laga soo ceshan doono dhulkii danta guud aha ee uu maayirka hore u bixiyey maayirku amuurtaasi ka hadlayay waxa uu idhi wax dhul oo la bixin doonaa ma jirto lixda bilooda soo socda shacabigu waxaan leeyahay qof hawlaha kusoo lugin xafiiska waqtigaanu shaqo badan qaban lahaydna ha naga lumini geesta kale waxa uu maayirka magaalada hargeysa mudane cabdiraxmaan maxamuud caydiis hoteelko uu sheegay in muddo 6 bilood ah in ololo ay qaadi doonaan islamarkaana wadooyin bannayn doonaan iyo weliba geedka garanwaaga ee ku baahsan guud ahaan magaalada hargeysa ay dabar goyn doonaan islamarkaana ay dardar gelinayaan sidii kor loogu soo qaadi lahaa biliicda caasimadda somaalilan ee hargeysa iyo wadooyin fara badan oo ay suurtogelin doonto dowladda hoose maayirku mar kale amuurahaasi ka hadlayna waxa uu idhi waxaan geli doonaa howlo wadabanayn iyo cashuurwaweyna wadabanaynta wadooyinkii garanwaagu ku baxay dhammaan caasimadda ah inaanu ka shaqayno iyo talabaad oo ah in cashuurtii aruurino oo ololo lagu geli doono shacbigana waxaan u sheegayaa qofka ay cashuurta ku dhaafto sanadkii qofka ay 2 sano ku dhaafto sida sharcigu dhigaya hadday jeenigoy gaadho 50% baa fuuli doona sharciga haddii ay sanad ku dhaaftayna waxaa fuuli doona 25% saddexeedka ku yaalla waxaan leeyahay shacbiga bil iyo saddexda habeen idin haray isaga bixiyay cashuuruhu laydinku lahaa waxaan u sheegayaa iyadu dadka hore loo siiyey dhulka danta guuda ee aan cashuuran hawla ka qaban waxaa loo siiyey dadka inay hawl ka qabtaan dadkii mashaariicda ku qaatay dadkii deganaanshaha loo siiyeyna waxa weeyaa waxaa loo siiyey inay dhistaan waxaan leeyahay marka koowaad cashuurtii bixiya marka labaadkana haddii aad muddadii laydinku talagalay waxba kaga qabsan weydaan dowladda hoose iyadoo sharciga adeegsanaysa iyo maxkamadaha waxay la soo noqon doontaa dhulkii ay hor bixisay cumar shaafi telefishinka caalamiga bulsha tv magaalada hargeysa